anigu waxaan soo bartay waxa waa waa caafimaad qofka bini-aadnimka ah in la badbaadiyo ama badbaadadiisa ahaato. Marka arabsiyo markaa waxa soo kaahi baa soo socday, markaa kaahi halgankaa soo socday. Tala waxaan xusuusnahay maalintaan ii sheegayo hadalkayga horena way ku jirtay ay iigu yimaadeen. Waxaan u sheegay markaa meesha arabsiyo la yidhaahdo may lahayn dadka shicibku meel laga daweeyo, laakiin qaxootigii way lahayn. Markaa waxaan ku yidhi maadaama dadkii meel ku wada nool yihiin, annagu waxaan daweynaynaa dadka dhammaantiin. Laakiin si khaldan baa dadka qaxootigoo kale loogu sheegayo idinkaa waxaan la idinkaa kaasoo kale. Markaa in markastaba ay iska horimaadiyo ay imanayeen, annagu waxaan eegayay in dadku wada noolaadaan oo wada noolashahooga ay samaysmaan. Markaa maalin baa waxay yimid fuusiya aabaheed xaaj aadan iyo samsam cabdi aadan wasiirkii xilligaa waxay ahayd halka iminka stationka uu ku yaallo New Hargeysa ayaa la oran jiray rugta kutubta iyo hidaha dhaqanka. Markaa iyadaa haysatay isaguna meesha la taliyu ka ahaa oo dee laamahan matalan hidaha iyo dhaqanka iyo kutubta wax weyn bay ahaayeen. waxaa ka mid ahaa dhinaca kale wixii ka xigay guriga iminka la qaatay ma garanayo wax qaatay ee wareegsan wuxuu carwadii haa oo loogu talagalay buul dhaqankii iyo ayuu matalaya runtii. Markaa waxa weeyaan halkaasi igu yimaadeen. Markaa odayga ayaa dawo doonayay, dawooyin aada u fiican baan anagu haynay oo qaali ah, oo markaa dawo ka mid doonayay ayuu yimaadeen. Markaa hortaydoo kale shaxda ku ciyaari jireen, hadda waa maxay ilaa ninkan oo garanaysa la siinayo dawada. Markaa markuu qaatay bay buuq sameeyeen odayaashiio dawada annagun baale iyo waxyaala caynkaasoo kalaa. Markaa waayaha iyo waqtigu sidaasuu u badnaa una soo jiray u soconayo isdaba yaalle. Markaa waxa weeyaan waxaad arkaysay sida dadka iyo nolosha ay ahayd xilligaasoo kale. Markaa dawad bay qaateen halkiiba buuq ay ka kiciyaan ay yidhaahdeen waa caynkaasoo. Markaa degmada waxaa haysta buulle laba naxariiste oo laba xidigle markaa ah muu ahayn markaa barasaab ma ahayn barasaabka oo markan talownay buu noqday. Laakiin markaa waxaa laba xidigle. Markaa isagii baa laga ashkateeyey habeenkii buu yimid wuxuu yihi maxaa dhacay. Waxaan ku ri dee waxa weeyaan anugu caafimaad baan ahay, caafimaadkuna waxa weeyaan ma kala laha diin iyo qabiil iyo waxaan oo dhan waxaan qof bini-aadmiya ayaa la ii diray. Waxaan tusaale ugu soo qaatay haddii Itoobiyankaasi maanta dhaawac qof ah waan daweynayaa anugu bini-aadnimo weeye. Laakiin anugu uma eegayo caafimaadka ay faraya inayna diin lahayn inayna lahayn ma garansaa wax kale. Markaa isagoo aada u caraysan oo odayaashiiba caynkano markaa odayaashana waxa weyaan dee waxaan odayaal madaxahoo meel toos bay xamar ula hadli jireen oo ciday doonaan ma garansaa may joog jirin. Markaa waxay dhahaan ninkani waa nin deegaankii iyo wixii oo dhan buu nagu kiciyey. Markaa taasay ku andacoonayeen oo waxa weyaan arabsiya markaad joogto adiga arkay agaarkeegu waa dad beerilay ah. Markaa dadkii beerilay ah waxay ku yidhahdeen dee see qofkan sidee loola hadlayaa ma garansaa. Taa ayaa keentay rabshada iyo ma garansaa maalintaa buuqa ah. Marka waxyaalahaasaas jiray oon ka sii garanayaa xilliyada ay waxaanay socdeen.